kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin ba meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Xiisadda beledweyne oo kasii dartay kadib tallaabo uu maanta qaaday Cali Jeyte Cismaan, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ay kasii dartay xiisadda ka taagan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib tallaabo uu qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaas mudane Cali Jeyte Cismaan. ilo wareedii lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa kadib warqad ka soo baxday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa amray in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabanaysa maanta 28 bishan ay joojiyeen diyaaradihii rakaabka ahaa ee kasoo degayay garoonkaasi. Dhanka kale waxaa la fasaxay oo keliya muddada 4 maalin ah ee diyaaradaha Artemis, kuwa samafalka ee qaramada midoobay iyo kuwa sida qaadka. Amarkan ayaa saameyn ku yeeshay shacab fara badan oo maanta u kala safri lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasoo ka baaqday safarkooda maadaama la joojiyey dhammaan diyaaradaha. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Sabtidii shalay ahayd Hiir Shabeelle shaacisay inay Artemis kala hadashay xoojinta amniga garoomada ku yaala deegaanada maamulkaasi si aysan u saameyn isku dhacyada iyo khilaafka haatanka jira. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha uga warramay xaaladaha amni ee deegaanada Hiir Shabeelle iyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaariijta ah, isagoo tilmaamay in ciidamada Artemis ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha uu faray inay xaqiijiyaan amniga garoomada Hiir Shabeelle, iyadoo lagu yiri qoraal ka soo baxay shir ay yeesheen golaha wasiirada Hiir Shabeelle. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cismaan ayaa horey ugu dhawaaqay in diyaaradda sida mas-uul ka tirsan Hiir Shabeelle aysan kasoo degi karin garoonka magaaladaasi, isagoo wacad ku maray in uu soo ridayo haddii ay isku daydo inay kasoo degto. Hiir Shabeelle ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladahan uga sii darayaan dhibaatooyinka adag ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Wararka kale idiinhayna ayaa sheegaya dagaal culus oo maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta mar kale dagaal culus uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SCC Khatumo. Dagaalkan oo galay maalintii labaad oo xiriir ah soona bilowday shalay ayaa lagu soo warramayaa inuu ku sii fiday deegaano hor leh oo ku yaala bariga iyo waqooyiga magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka ay barbar socdaan duqeymo xoogan, taasoo sii adkeynaysa xaaladda adag ee ka jirta halkaasi. Sidoo kale xaaladda magaalada ayaa lagu soo warramayaa inay cagran tahay isla markaana ay koronto la'aan tahay, taasoo ay waxyeelo gaarsiiyeen madaafiicda ay soo riday Soomaaliland. Duqeynta ayaa sidoo kale saameysay goobo kale sida dugsiga lagu barto farsamada gacanta, xarunta ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Telesom, meelo kaloo isbitaalka guud ka mid ah meel kayd u ah shirkadda gaaska iibisa, iyo guryo aad u fara badan. Macda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, balse labada dhinac ayaa weli isweydaarsanaya hubka culus iyo sidoo kale hoobiyeyaal. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku wararka kale idiin ayaa sheegaya amniga magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoojisay ammaanka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna ka bilowday howlgallo culus. Ujeedka ayaa ah u diyaar garowga maalmaha xorriyadda iyo munaasabadda ciidul adxa oo haatan nagu soo food leh. Caawa ayaa la filayaa in la qabto munaasabadda 26 Juun oo loogu dabaaldegayo marka ay xornimada qaateen gobollada waqooyi oo hadda loo yaqaano Soomaaliland. Ciidamada ammaanka
oo ka duulaya munaasabadahaas isku soo aaday ayaa howlgallo ka bilaabay gobolka Banaadir kuwaas oo ay saraakiishu sheegeen in lagu sugayo amniga. Wararka ayaa sheegaya in xalay ciidamada booliska ay gaareen degmooyinka Dayniile iyo Hilwaa, halkaas oo ay ka sameeyeen baaritaano dad lagu soo qabtay. Sargaal u hadlay booliska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday ujeedka howlgalka isagoo tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan caasimada dalka. Maalmaha xorriyadda iyo ciidda ayaa ku soo food leh dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxaana adkaynaynaa amniga magaalada Muqdisho, ayuu yiri sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday howlgallo guud oo lagu sugayo amniga, sidoo kalena lagula dagaalamayo burcadda iyo maandooriyaha. Warka kale idiin hayna ayaa sheegaya faahfaahinta hoobiyaal lagu weeraray xerada Xalane. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya hoobiyaal maanta lagu weeraray xarunta Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Meel laga hubiyey ayaa la sheegay inay ku soo dhaceen xerada Xalane, halka midda saddexaadna uu ku dhacay waaxiga halka diyaaradaha ay ka soo degaan ee garoonka Aadan Cadde. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar magaalada Muqdisho, waxaana isla markiiba ka howlgalay lamaha ammaanka oo gaaray aagii la rumaysnaa in laga soo tuuray. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in howlgalkaas ay ciidanka ammaanka sameeyeen gacanta ku soo dhigeen dhowr xabo oo hoobiye ah. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay mobiladii ee laga qirxinayay oo wata fiilooyinkoodii iyo gurigii laga soo ridayay, sida uu shaaciyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka ammaanka, gaar ahaana kuwa howlgalka ciltire oo ugu horeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo ciidanka booliisia militaare ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, ayaa waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayaa ka howlgalay aagii la rumaysnaa in laga soo tuuray hoobiyaashaas, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska ayaa shaaciyay in dowladda federaalka ay la wareegtay gurigii laga soo riday ilaa inta laga helayo xubnihii shabaabka ahaa ee shacabka dhibaateynayay. Waxaa guriga hadda ku sugan ciidanka ammaanka, waxaana socota baaris arrintan la xiriirta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca caasimada dalka xilli dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada lagu sugayo amniga iyo kuwa lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda caasimada.